السلام عليكم أصحابتي channel كيكو سو دوادا maanta waxaan ila qaybsanayaa sidaan u suubsado burritos Chipotle Mexican grill style waa kanay maasha Allah waa cunto aad u macaan oo healthy ah oo fitamiino ku jiro maasha Allah waxyaalaha laga suubiyo nadiif waa famous restaurant oo aad loo jecel yahay fast food maasha Allah ilmahan aad ay uga helaan wuu uroon yahay maasha Allah fitamiina ka buuxo hadda waa kana avocado way kastaan u jeedin oo soo jarjara hadda rabto waa isku jijibinay mash up ama sidaas u suubsan kartaa inta waxa ii fuulo halaha wax u baahanahay waa kana avocado soo diyaarsaday yaanyo ansalato corn sabuulka beans cheese sour cream iyo waxa meesha fuul kale chickenka waa kaas chickenka rabtid waa isticmaal kartaa but I'm using chicken thigh oo wax ku jirin laf la'aan waaye basal iyo limo paprika hana ku daraa chickenka iyo chipotle pepper hadda rabtid kan freshka ku darsan kartaa insha Allah cusbo iyo wax loo baahan yahay paprika haddana waxaa ku daraa kale hal qaanta camal waa cabirkiisa chipotle ku darooyaa waa kaas iyo pepper